ee doorashooyinku caddeeyo inaysan doorashadu muddadaas ku qabsoomi karaynin. Xubnaha golaha shac, xubnaha baarlamaanka federaalka ayaa sii wadaya waajibaadkooda dastuuriga isla doorashada laga qabto lagagana dhawaaqayo natiijada doorashada baarlamaanka 11-aad iyadoo la waafajinayo sharciga wax ka beddelka dastuurka ee ka soo baxay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 15 June 2016. Waa sharci, waa sharciga la waafajinaya, saasaana loo qoraya, si ka duwan ma loo qori karo. Midda kale toosin kale oo lagama maarmaana oo sharcigan oo laga hadlay, waxaan ka hadlaynaa sharci doorasho wey. Doorasho haddaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa kuraas oo ah dadka musharaxiinta, deegaan doorasho oo ah dadka codeynaya. Waxaa meeshaan aaba ku jirinba oo laga tuuray qodobka 8-aad kuraasti. Haddaan la aastaynin kuraas doorashada aan ka hadlayno, maxaa wey sharciga aan doorasho laga hadlaynin, kuraas laga hadlayno leeyahay, haddana sharci doorashada baarlamaan ka soo baxay. Aniga waxaan qabaa farqada 3-aad in lagu daro qodob 5-aad oo u qoran sidan: in la cayimo deegaan doorashada 330 kursi sharciyan in lagu magacaabo, iyadoo tirada kursi ee ka soo bixi kara deegaan walba la cadeynayo, iyadoo lagu lifaaqayo kuraasta deegaan doorasho walba. Haddaad tusaale soo qaato qodob ka mid ah already waa Xuseen, waxay dhahay 4.5 la ilaalinayaa sida hadda lagu joogo sharciga ku qoran tahay. Hadday saas tahay xisbiyaa lagu galayaa, waa sax. Hadday saa tahay degmada Luuq, waxaa la dhigayaa 3 kursi u aasteysan Luuq, Koonfur, waa in lagu cadeeyaa sharcigan sida hadda Kenya ay u galaan oo kale. Luuq, Koonfurta Luuq doorashadeeda madaalamiyay 4.5 la iclaaminayaa, waxaa ku tartamaya beesha gabaabweyn oo keliya. Waa inay ku qoran tahay, lifaaqna ku tahay. Haddii kuraasta oo ay tahay, waa in la cayima sharci doorasho oo aan qeexaynin. Mandheera Saudi ayaa ka soo galaya, Mandheera East ayaa ku doodaya, ayaa ku tartamaya, haddayna qornayn sharci doorasho ma ahan. Waxa aan akhrinaynana wax aan jirin. Qodobka 1-aad waxa ku qoran iyo kan 6-aad waxa ku qoran wax iswaafaqsan ma ahan. Hal qodob ayaa ii dhiman gudoomiye. Qodobka 11-aad oo hadda halkan laga akhriyay, asagana si sharci uma qorno. Qodobka hadii la toosinayo waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Qodobka 11-aad waxaa moodaa mogtahay inaan la socono way, adduunka maxaa ka jira inaan la socono way. Qodobku waa fiican yahay marka uu madaxweynuhu fiiriyo xisbiyada ku guuleystay doorashada baarlamaanka, marka uu la tashto oo uu dhageysto xisbiyada ku guuleystay doorashada baarlamaanka. Madaxweynuhu wuxuu ka codsanayaa xisbiyada haysta aqlabiyadda, ilaan markuu dhageysto wuxuu ogaanayaa xisbi hebel iyo hebel iyo hebel waa israaceen aqlabiyadda ay baarlamaanka helayaan. Iyagu wuxuu ka codsanayaa inay soo dhisaan xukuumad, inay soo dhisaan, laakiin ma ahayn amar ay noqoto. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.